صباح حرت حاجه يما halkan oo ah qabuur ku yaala degmada kaxda ee gobolka banaadir waxa lagu aasay allah u naxariistay wariye cadi fataax macal nuur qays oo kamid ah suxufiyiinta soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya hay'ashay wariyaha ayaa ku geeriyooday qarax saacadihii la soo dhaafay qof nafti huraa uu ku qarxay maqaaxida blue sky ee ku taala isla magaalada muqdisho dhaawac ahaan ayaa looga qaaday goobta hase yeeshee ugu dambeyn waa uu geeriyooday aaska marxuumka wariye cadi fataax macal nuur qays ayaa waxaa ka soo qayb galay boqolaal dadweyne oo isaga kala yimid degmooyinka gobolka banaadir oo ay qayb ka yihiin bahdii saxaafadda ee uu ka tirsanaa iyo ehelkiisa aaska kadib waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah bahdii saxaafadda ee uu qaybta ka ahaa wariye cadi fataax macal nuur qays waxaan halkan ku weynay saaxiib qaali ah oo intaan saaxiib la ah walaal la ah aniga si gaara waxaan waa wiil ilaahu naxariis gadaashiis ilaahu nafidneen waxaan u qireynaa inuu ahlu janna aha waxaa markhaati ah intaas ka soo qayb gashay oo qabiil iyo kooxaysi kalean isugu imaan oo uu ku kasbaday qalbigiisii wanaagsana ilaahu naxariis runtii waa ka wada naxnay geeridiisa waana wada saameysay ilaahay waxaan ka baryaa in qabrigiisa waasac uga dhigo jannatulfirdowsna uu ka waraabiyo runtii arxanlaawihii dilana waxaan aaminsanahay maanta maalinaan ahayn isagoo farax ugu dhigan ayuu maalinta yowmal qiyaama la imaanaa oo uu weydiin doono warniyow maxaa igu dishay runtii cabdi fataax geeridiisa ka hor waxaan wada hadalnay abaara bacda almakhrib camal waxaan ballansaneen in isla xalay uu geeriyo allah u naxariistay sagaalka fidnimo inaan conference aniga iyo asiga iyo cabdullaahi agaasim cabdullaahi iyo mawlidii dhammaan aan ku kulanno oo aan ka wada hadalno qaabkii miidhiyihii dalka iyo isheeg waxa ahay amniga dalka iyo nimankan cadowga ah sida laysaga dhicin lahaa marka runtii geeridu kula tashamayso qof walbo annaga naga mid ay saameynaysaa meesha maanta la keenay qaysina qof walbo annaga ka mid a la keenayaa إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون ولكن عبد الفتاح قيس جندي فردوس الله كورابي جندي فردوس الله كورابي حنوغة تعسينا دمان ومدى الصومالية خاصة دمان بحث الصحافة ملك استيجوغان قاسهان فيسكو مامولاي dhallinyaradii iyo maamulkii iyo milkiilayaashii somali cable qoyskiisa hooseena allaha ka samarsiiyey dhammaan allah naga samarsiiyey intaa kadib qof walba maalin u dhimana walaalkeen maalintiisaa la soo gaaray waqtigiisaa dhammaaday maalin saacadna ma loogu dari lahayn saacadna ma looga dhimi lahayn waxaan qiraa inta asxaabta iga horeysa ay tiri wuxuu ahaa nin degan akhyaar ah dadka isku wada danta guud ka hadla mar kasta innaa lilaahi wainaa ilayhi raajicuun allah u naxariisto walaalkeen ayaa simi cabdi fataax macal nuur qays waxay ahayd geeri xanuun badan dhammaan bahda saxaafadda iyo qoyska agaasimaha waxaan leenahay allah u naxariisto agaasimo qays waxa uu ahaa qof sharaf badan oo qaali ah sida maanta halkan muuqaalkii aan ka soo baxayba markhaati uu ka kacayo allah u naxariisto maanta waxa uu nooga baahan yahay inaan u duceyno gacanka xaq darna ayaa dishay qays maanta waa shahiid jannada allah uu bishaareeyo waxa uu ahaa shaqsi qaali ah maanta sida dadkii iigu horreeyaba ay sheegeen soo ma koobi karno sifooyinkii wanaagsanaa ee aan ku barannay agaasimo qays waxaan la shaqa bilaabay 2019kii waxa uu ii soo noqday tifaftire waxa uu ii soo noqday madaxii shaqay shaqaalaha waxa uu ii soo noqday agaasime maalinna ima gelin niyadeeda agaasimaha muxuu sidaan kugu sameynayaa yacnii inta shaqo ee magaalada laga hayo suxufiyiinta marka la eego ee habwanaagga shaqo iyo xarunta shaqo ee aan ku kulannay allah u naxariisto agaasime cabdi fataax qays
sidoo kale waxa warbaahinta la hadlay abaha dhalay Cabdi Fataax macalin Nuur Qays aabe macalin Nuur waxana uu ka warbixiyay xaaladda wiilkiisa iyo sidii uu ku soo koriyay isagoo tilmaamay in uu ahaa wiil baari ah oo u roon qoyska iyo bulshada Soomaaliyeed الحمد لله ثناء لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم إلهي ويلكي الله النار يستو ويلكي الله النار يستو إن فردوس الله كورابي إذن كان هو محسنتين مركا ويلكي نن طلاضوها نن قرابوها نن سوماليوها نن أمدلن أبسكو مدلتان بغلال يهوس يسكو نوليد إذ بدنا كون نوليد مرك إلهي هو النار يسوع يوم الصبر إيمان الله كسيو إذا كان أجر الله هذا إذا كسيو مرك ويل كي عرور ما لحين ويل كي حاسس وكتاجي حاسس وكتاجي عرور ما ويل عرور ما لحين نصيب كسم نغني مرك لكن هو جوز بدن هوي ولا ليه أنت عايز ويا سبب مديسي سيدا الله سمرتي ويل كي وحاوي جناي فردوس هكورابي الله نحريسته وريع عبد الفتاح مع النور قيس ايا اها اغاسيمه سومالي كيبل وحنا او هوراي اوسو نوقداي اغاسيمه اذا عدا حربو اي مغالدا مقدشه كو تالاي وحنا لا شيغاي ان وريع عبد الفتاح مع النور قيس هو اها قف اد وناغسان اسلام مركانا اي وناغ كو سيفين دمان بهدي او لا سو شقيه اي او كاتيرسنا اي صحافدا قيس و خو هاني اد وناغسان وناغيس دد بدن هوراي او شيغين او دد خيرايان كاميد هاي ولي واني اسكو مر بان شقه تلفزيون سومالي كيبل كو سو بيرني معلم بو اي اها صاحب اهن كهور انت او سن قرح لا كلمنا اني برامج كو جيران اسلا هادلني انت سو وان كو علي 20 دقيقه وحانا دمهن بو وخه كو تاي غوبتي قرح او كدعي غورو جوجو مركان لا هلاي انت وا غيري نحدن له وقتي سا انت سكو اكا وحان كشقين جيري راديو حرمه oo uu agaasimo ka aha oo yaani dadkii uu soo saara kamid aha Cabdi Fataax wuxuu aha qof aad u akhlaaq badan qof dhirigelin badan masuul ah afkiisa gaaban yahay bahda saxaafadda saameen fiican ayuu ku lahaa waxaan dhamaan ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo qof walba asxaabtiisa aha oo u dhaba aan maanta aan la qaybsanaya xanuunka geeridi naxdinta badneyd ee aan horey loo ogeyn qofka markuu xanuunsado aad ogtahay ama isbitaal ugu tagtid waad ogaan kartaa yani qof yani xaalad ku jira inuu yahay waad ka sabri kartaa laakiin xaqiiqatan geerida xalay Cabdi Fataax ku imaaday waxay ahayd geeri aan anagoo dhan filaynin dhamaan bahda saxaafada mugdayna gelisay xalay oo dhan ma seexanin ilaa waag uu ka bariyay wa aamin la asana ilaa isbitaalka aan ka imaaday ameedkiisa ka arko marka waxay ahayd yani geeri xanuun badan Cabdi Qadir Maxamed CBA أبو راح الدقمة كحدة مقدشو.